qabadii cisho u dambeeyey waxaa ka socday magaalada Bambaasi xarunta degmada Gursum shaqaaqo ka dhaxaysay laba beelood oo halkaasii wada degaa. Waxgaradka ku sugan magaalada ay shaqaaqadu ka dhacday ee Bambaas ayaa noo xaqiijiyay in 9 qof oo shacab ah ay ku dhinteen, 12 kalena ay ku dhaawacmeen shaqaaqada halkaasi ka dhacday. Shaqaaqadan ayaa bilaabantay kadib markii dad shacab ah oo isugu soo baxay caleemasaarka Ugaas Beeleed lagu dooran rabay degmada Bambaas, halka iyaguna ciidamada ammaanka iyo shacabku isafdhaaf ka yimiday. Xabaduna halkaasi ayay ka bilaabatay. Waa kan mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Bambaas uu khadka telefoonka kula hadlay oo nooga waramay xaaladda degmadaasi iyo sida uu hadda xaalku yahay. Qaar baa daankii loo rabay inuu la caleemo saaro ayaa kun ka soo horjeeday, baa iyaguna dagaal ku qaado ay ka doodeen inay samaystaan. Kadibna iyagu markii saasamiyeenbay xaggaasi arrintu ka bilaa xaaladda ka bilaabantay. Xaaladda markay isbedeshay ay yidhaahdeen muddoon ma deegan la sameeyo ninkan. Kadibna markiiba rashadii sameeyeen dagaalku markaasuu bilowday, qaarna way dhinteen qaarna waa dhaawa. Bal walaal, tirada dhimatay waa imisa? Dagaal. Shaqaaqadii halkaasi ka dhacday iyo dadkii ku dhintay ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar maanta uga tacsiyeeyey. Ugu dambeyn waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan u tacsiyeeyo shalay shal dhacay dad Soomaaliyeed oo deegaanka oo ku dhintay, iyadoo guddi madax bannaan oo arrinta abaaran loo saarayo. Haddana ma jecli mar walba in maaragtay soo noqnoqdaan dhacdooyinka noocaas ah, nasiib darro. Mar haddii nidaam dowladda iyo lagu jiro dhacdooyin aan wanaagsanayn way dhacayaan, laakiin la yareeyo oo la xakameeyo markay dhacaanna si hufan oo ciddii dhibaatadu gaadhay iyo ciddii qaanta ku dhacdayba si cadaalad wanaagsan la sameeyo weye. Arrintan guddi baana u xilsaarnay in saa loo socdo. Waxaan uga faa'iideysanayaa fursadan maadaama uu hawli ilaa xal ilaa shalay uga hawlamin ay tahay. Inta dhibaatada samiriya maa la ka siiyo, inta kalena bartaankaas marku soo dhamaado inaan jawaab waafi ka bixin doono sida ugu saxsan ee ugu cadaalisna loo marayn doono. Fariinta inaan gudbiyo uga fariisto fursada inaan jeclay waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geesta kale isla saaka subaxii hore waxaa halkaasi gaadhay hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida waxa ayna sheegeen inay la kulmeen labadii beelood ee shaqaaqadu ka dhex dhacday. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA.